waa wiil iyo aabihiisa hal gabar wada jecel midkood ayaa qaba gabadhan haddaba sidee ku dhacday in hal gabar wiil iyo aabihiisa waliba ay wada jecel yihiin mid ka mid ahna uu qabo intaasna ay wada socdeen saddexdooda ayna is ogeen kadib gabadhan sidee ku fashilmi doontaa muuqaalka ku daawo qisadan bilow ilaa ay dhammaad wixii fikirkiina ay saawo aragteenna hoos noogu reeba qaybta commentiga haddaa nagu cusub tahay soo dhawow haddaa hore noola joogi jirtayna soo dhawow ayaan ku leenahay gacmo furniyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkeyga meel walba adduunka ka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad janalkeyga soo booqanaysid waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto gambaleelkana aa furato si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco ama baa u noqoto daawadaha ugu horey waana mahadsantihiin sida wanaagsan mar walba ila socotaan commentidiina quruxda badan la dacooyinkii dhiirgelinta isugu jirto jazaakumullahu khayrna idin leeyahay walaalahey qaaliga dad badanaa waxay dhaa codkaaga uu gaaban yahay xilliga aan videoga duubaya waxay noqotaa xilli la hurdaya ama habeenkii ama subaxi insha allah laakiin waxaa isku dayaa in xoogaa codka kor usoo qaada hadduu ilaahay idmo soo dhadhawaada idin leeyahay waa mar kale iyo qiso cusub iyo muuqaal cusub waana walaashiina muna ah maanta qisadan waxaana la wadaagaya wiil walaalkaya oo janalkeyga ku xiran qisada ku dhacday maanta jeclaystay in aan idinla sheergareeyo aan idinla wadaago haddaba qisadan sidee ku dhacday waa wiil iyo aabihiisa hal gabar wada jeclaa mid ka mid ah labadoodana ay xaaskiisa ahayd aboowahan wuxuu leeyahay aniga iyo faamilkeyga waxa aan kasoo baxnay Soomaaliya muddo aad iyo aad u fogo yiro oo aad iyo aad yani waqti badan aan kasoo wareegatay waxaan ku noolnahay yiro qurbaha ayaan ku noolnahay walaalahay kuwa kamid ah xitaa wuxuu yiri qurbaha ayay ku dhashteen aniga qurbaha xilliga la keenay wuxuu yiri xilli yani da'deeda aad iyo aad u yareeday ahayd kadib maadaama meesha aan ku weynaanay hooyaday waxay dhahday waxaan rabaa in aan wadankii u noqdo oo wadankii ilmaheygii aan wato maadaama hadda la dhahay nabada xooga ka jirto guryaheygii aan u noqdo ilmaheygiina meeshaas waxbarashadoodii ay igu wataan waxaan geysanaa Soomaaliya ayaa geysanaa laakiinse wuxuu dhahay wiilkii aabahay ayaa ka diiday oo dhahay ilmaheyga Soomaaliya looma wadaayo haddii la aadayana marka hore aniga ayaa aadayo oo soo fiirinayo ilaa iyo muddo haddii markaas ay munaasab tahay in ilmihii wadanka la geyn karo noloshoodan ku badbaadi karto ayna wax ku baran karaan waa fiirinaynaa laakiinse haddaysan macquul ahayn ilmaha lagama kaxeynayo wadankan wadan nabad ayay joogaan intaba waxbarasho waa ay leedahay ilaah ayaan u baryeynaa ilmaheena in yani uusan naga fasahaadin maxaa yeelay wiilkan wuxuu leeyahay wiil walaalkay ah ayaa wuxuu markaas saaxiibo la ahaa qolo markii dambe la ogaaday in ay maxay ahayto waxyaabahan maandooriyaasha iyo waxyaabahaas in maxay ahayto ay ku lug leeyihiin ay qaadqaadaan marka saas darteeda hooyaday waa ay cabsatay oo wiilkeedana way cabsatay saas darteeda ayay go'aansatay in Soomaaliya ilmihii la wada geeyo oo wadankayni hooyo aan aadno oo aan ku noolaano haddaba markaas aabihii wuxuu go'aansaday asaga in uu soo aado dhahay wadanka Soomaaliya sida ayuuna aabihii ku soo baxay uu ku soo aaday Soomaaliya markii uu yimid kadib wuxuu dhahay guriyihii meeshana uu yili dayactiraa guriyaheenii uu raadiyay waa la dayactiray maasha Allah waa la qurxiyay dhahay kaale iska arag markaas wuxuu dhahay ganacsina meeshana ka fura uu yiri si markaas waxna aan ugu baahanin yani wadankaas oo inta ugu soo wada guurno ganacsi ayaan bilaaba oo dhahay ganacsigeygii markii aan arko inuu isfurfuro kadib adiga iyo ilmihii sidaas ayaa Soomaaliya ku imaanaysaan haddii laakiinse ganacsiga uu ku shaqeyn waayo Soomaaliya waxaa markaas aan sameynaynaa Turkiga inaan u wareegano oo ganacsigeygana Turki aan u wareegsan doono haddii aan Soomaaliya fahmi waayo ayuu dhahay aabahay hooyaday markii uu saas aabahay u soo jeediyay oo wiilka aad iyo aad ugu faraxday horta go'aanka uu soo jeediyay wayna ku qanacday oo waayaha ayay tiri sida ayuuna aabahay Soomaaliya ku yimid oo ganacsigiisiina lacagihii u yaaleen wadanka markaas aan joogna aqoonka ugu jiray waa uu soo bixiyay kadibna sida ayuu business ugu bilaabay carwooyin uu muxuu ahaaye samaystay oo markaas asaga gooni ay u yihiin dukaaman
maxay ahayd alaabo qaar looga keenayo yiri Dubai kadibna Soomaaliya la keenayo oo tafaariiq ku bixinayo yani shaqadiisa oo dhan wuxuu ka dhigay ganacsi wuxuuna isku day in ganacsigiisa uu horumariyo hooyo wuxuu ku dhahay adi waxay qaadan doontaa ilaa iyo meel aan uga dhacayo oo qarashka markaas iga galayna lafihiisa aan kasoo saaranayo iyo faa'iidadii muddo yani sanado ay qaadanaysaa intaasna yani kusii adkaysta wadanka aad joogtaan hooyo wuxuu leeyahay waayaha ayay ka tiray aabo waxaa dhacdoo dhahay aniga in aan gabar iska barana oo leeyahay qadka Facebooka gabadhaas waxay ku nooshahay yiri Soomaaliya ayay ku nooshahay aad iyo aad isku jeclaanay maxaa yeelay markii ugu horeysay gabadhan anaa maxay ahayd xiriirka bilaabay oo arkay Facebookeeda waa ay ugu soo darsatay markay ugu soo darsatay kadibna waa aan aqbalo dhahay markii aan aqbalay kadib calaaqadeeni ama xiriirkeeni wuxuu u gudbay heer jecel ayuu u gudbay ani ayada muddo aad iyo aad u badan ayaan isjecleen oo yiri oo aad iyo aad midkeena kale uusan ka maarmeynin gabadhu wuxuu yiri yani waji ahaanteeda waa arkay gabar aad u qurux badan waaye sawiradeeda waa arkay life ahaan waa isla hadalnoo yiri oo gabadhii waa gabar aan isbaranay kadib waxaa dhacday in aan dhahay gabadhii aniga muxuu ahaay hooyadee iyo walaalahay wadankan aniga aan jooga ayay joogaan waxaana jecelnahay mustaqbalka inaan usoo wareegano Soomaaliya aan degno aabahay ayaa hadda jooga oo meeshii maxay ahayto nolosheedii ammaankeedii iyo waxaasoo dhan naga jikimaayo ama naga ogaanayo ganacsina hadda wuu ka furtay meeshii oo ganacsi ayuu ka hayaa ganacsigiisii markii yani isku daba dhaco uu muxuu ahaay u hirgalo kadib sidaas ayaan kusoo baxaynaa oo Soomaaliya ayaan ku imaaneynaa haddii ay noqon weysana waxaan u laabaneynaa oo aan aadaynaa aan dhehe Turkiga ayaan aadaynaa gabadhu waxay tiri aad iyo aad u fiican yahay go'aankiina wuxuu yiri gabadhii waxaan baray hooyadee ayaan baro dhahay oo maxay ahayd gabadhaan aan jecelahaan dhahay waxba kama qarinin gabadhii hooyo way isbarteen walaaladay gabdhaha oo walaaladay waa ay barteen gabadhii aad iyo aad uga heleen laakiinse way diiday in markaas muuqaal ahaan ay isku bartaan maqal ahaan ayay ku wada hadleen oo isku barteen oo leeyahay waxaa dhacday wiilkii in markaas uu dhaho hooyo waa baxaa waxaan rabaa inaan aado wadankeenii Soomaaliya aabo aan soo arko waxa meesha uu ku haayo muddo 6 bilood ama 3 bilood waxay ii noqoto hadba sida markaas aan uga helo magaalada markaas aan tagayo yani Soomaaliya sida yani aan uga helo ayay ku xiran tahay inta waqti aan kusoo maqnaan doono adiga ugu badnaan 3 bil ugu badnaan 6 bilood 3 bil ilaa yani wixii ka yar haddii markaas ay ammaan meesha aysan ahayn waan kasoo laabana maxaa yeelay aabo dhowr sano yani 2 sano ayuu joogaa odaygii meeshii warcadne ciddi maba soo siinayo ilaa hadda meeshii waa isaga iska degay maamada waxay dhahday aad iyo aad u fiican yahay fikirkaaga marka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan hore usoo fiiriyo gabadha isjecleen oo aan isbaranay intaas isla soconay muddadaas 2 sano in wadankii aan aado ayadana aan soo arko oo aaba xitaa aan isa soo bara labadooda si ay isku bartaan kadibna aaba haddii markaas uu gabadhii uu ka helo dabeecadeedii iyo wax walbo aan dhaho meesha le yani maadaama asaga uu joogo anigana iisii dhadhamay gabadhii lay doono kadib markii lay doono ama guurka markaas aan ku heshiino ama halay siiyo oo gadaal guurkeeni aan ka dhigano maamadu waxay dhahday fikirkaaga aad iyo aad u fiican yahay wiilkayga waana kugu raacsanahay raganimadaasna waa kugu ogaayay tiri orod bax aabaha fiiri ganacsigiisa howlihiisa sida ay u socdaan iyo naga soo fiiri Soomaaliya xaaladeeda wiilkii sida ayuu ku soo baxay wuxuu soo aaday Soomaaliya markii uu yimid kadib gabadhii uma sheegin oo mufaajaco uga dhigay laakiinse aabihiisa waa uu ka warhaayay in wiilkiisa uu imaanayo uu sheegay aab waan soo bixi rabaa saas la socdo dhawaayo yiri wiilkii aabiyaa ka soo wada airportka asigiyaa keenay gurigii oo keenay guriga markuu saas u keenay magaaladii oo soo kala barbaray meelihii markaas ganacsiyadooda ahaa carwooyinkii wixii oo dhan oo soo tutusay alaabihii sida markaas ay usoo kala galgalayaan wixii markaas la isdhihi karo faa'iido waa laga qaban karaa shay walba yani qiimaha uu ku fadhiyo iyo qiimaha markaas uu gadaayo yani ay ku bixinayaan aabihiisa intii oo dhan wiilka waa looga hor dhacay oo waa loo sheegay kadibna wiilka wuxuu dhahay waxaa rabaa magaalada inaa isoo kala barbarto magaaladii meelo ka mid ah
oo yacni meelaha hadda ugu caansan Soomaaliya oo la aado ayaa wiilkii la geeyey. kadib waxaa dhacday in gabadhii uu dib u raadiyo maadaama uusanba asaga usoo sheegin uu uga dhigi rabo surprise amaba mufaajao ama maxay ahayd kadis ahaan uu uga dhigi rabo. gabadhi ayuu wacay, kadib markii uu wacay kadibna wuxuu ku dhahay gabarey miyahaa aniga wadankii imaaday oo waa joogaa inaan kula kulmaan rabaa, reerkaagii inaa i bartid, aabahay inaan ku baro, kadibna maxay ahayd aabahay marka isbaratiin waalidkaaga saasa ugu imaano, kadibna ama halaygu kaa meheriyo ama maxay ahayd halay kaa siiyo, kadibna waa yacni guurkaagii iyo wixii markaas layga baahnaa ayaan samaysanaa oo yiri, oo guri fiican ayaa ku dejinaa. saas Soomaaliya haddii markaas aan ku noolaa lahayn iyo haddii adi markaas aan dhihi lahayd Soomaaliya ma rabo iyo meesha markaas aan jooga ee wadankan wiilka qurbaha uu ku nool yahay. gabadhi waxay dhahday waa arrin fiican, insha Allah waana kasoo fikiraa marka hore waa inaan isla kulannaa. gabadhii wiilkii waxay ku wada kulmeen meel hotel ah. meesha hotelkay ku wada kulmeen meeshii maalinkii la joogay adiga laga faakiyeystay la casriyeeyay kaaliska arag, kadibna waa la soo kala tagay oo waxay dhahday maalinka markaas is leedahay maalinkaas ayaa munaasab ah, aabahay u joogaa, kadibna waa kuu geena ay leedahay adiga soo fiiri. wiilkii iyo gabadhii sida ayay kusoo kala tageen xaafadeedii. aniga aadayay tir ayada wuxuu saaray baabuur oo saaray baabuurkii qaadatay bajaaj waa waliba waxaan ay qaadato dhaa wiilka bajaajkii qaadatay gabadhii ay ku baxday, asagana waa soo baxay oo guriga ayuu yimid. wiilkii marka aabihiis oo arrinta u sheegay wuxuu dhahay gabaraa jirta aabo aan isjecelnahay oo wadankan joogto waana is aragnay, arrintaada waa uga sheekeeyey, haddana waxaa go-aan ku gaarnay in markaas adiga aa baxdid oo waalidkeeda aa iiga doontid gabadhii saas yacni laygu siiyo. maxaa yacni arrintaas maxaa ka leedahay? odayga wuxuu dhahay aaba dhib ma laho, insha Allah waan arki doonaa maalmahan mashquulkayga iska badan, markii mashquulkayga uu yaraado ayaa maxay ahayd sidaas yacni aan maxay ahayd samaynayna hadduu ilaahay idmo. wiilka wuxuu leeyahay aniga gurigan uu i keenay aabahay badanaa yacni ma joogo oo maqnaashihiisa ayaa badan, anigana maadaama aan qurbaha intaas aa joogo waxaa jireen oo yar dad dhalinyaro aho oo markaas qaraabo aan nahay, dadkiyaa la joogay qof wal maalino martiqaadaa guryahoodii kusoo dhaxaa, marka ani aabahay waqti badan ma isku heli jirnoo yar. kadib maalinkii ayaa la gaaray oo gabadhan aabahay iyo ayada aan isbari lahaa, kadibna wixii go-aan la qaato reerkeedii loola tagi lahaa. haddaba maxaa dhacaya isleedihiin? kadib maxaa isleedihiin walaalay qaaliga koola ay soo galay ahayd gabadhii gurigii markaas ay wiilka deganaayeen, gabdho markaas ase ilmo adeere ay yihiin gurigii maalinkii qadaa la kariyay maadaama ay dumar aysan joogin guriga markaas ayaga ay degan yihiin. maasha Allah aad iyo aadaa loo kala kiciyey. gabadhi ayaa la keenay, aabihiina ma joogo oo wuxuu jirayaa shaqo ayuu jiraa, xilliga laakiinse uu soo noqon lahaa ayaa soo dhaweyd. gabadhi guriga markii ay sidaas u joogtay odayga ayaa soo galay. odayga markii uu soo galay kadib wuxuu dhahay gabadha qolkaasay ku jirtaa waa kan. odaygii iyo gabadhi markay is arkeen meeshan waaba la wada nahaybo, hebel. wiilkii waa uu yaabay, wuxuu dhahay aaba miyahaa maxaa qoftaan hore ma u taqiini, qofaa iska siiseen ma ahaydin, oo qoftaan miya qofta aa jeceshahaa, oo adigana aniga oo ku qabo miyaa wiilkayga igu qiyaanaysa qof yahay. wiilkii shalay ayay ka noqotay aaba waa sidee waa warka aa sheegaysa maxay tahay, annaga nooma sheegin inaad naag qabtide ee maxaa dhacay? naagtan way fashilantay. odayga wuxuu dhahay aaba horta raali noqoo yiri, hooyadaana arrintan hanugu gaarsiinin oo hanugu maqashiinin, haddii kalo dhagay far aa ka dhici doontaa uu yiri arrintan haddii ay ogaato. wadankan inta aan joogay iyo waxaan hantii hadda iiga jirto intaasoo dhan waxay leedahay kasoo tag. ma fahantay? mana rabo yiri arrintan inay banaanka u baxdo ee waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego ee tartiib aniga iga dhageyso. wuxuu yiri aniga waxaa imaadoo dhahay wadankaana imaaday, gabadhan waxaa arkoo dhahay in ay tahay gabar markaas ayada aabaheed nin ay ilmo adeer yihiin, inuu asagana ganacsi uu leeyahay uu alaabaha naga qaato. ayada ayaa la timid markaas meesha ayaan ku bartay, markaa isbaranay kadibna gabadhii waa ka helay oo waxaan dhahay ka waran haddii aan ku guursado,
ayadana igama diidin oo waxay dhahday xaas maan leedahay, xaas iyo caruuraan leeyahay, xaaskayga iyo caruurteeda laakiinse waddanka waa ay ka maqan yihiin ayaan dhaho yiri. wax kaleenta aniga gabadhii kuma dhihin, sidaas ayaanu ku guursaday, uma sheegin oo yiri hooyadaa idinkoo dhan idinma sheegin, marka arrinta saasay ku dhacday oo adigana sidee isku barateen. asagana wiilku wuxuu dhahay aniga qadka Facebook iska baranay gabadhan, muddaana wada soconay, inta adiga qabtoo dhan aniga waan wada soconay oo intaas way iga qarinaysay in markaas nin leedahay amaba adigaba aa qabtaybo. jecel xunna way ugu beertay oo qof waxay gaarsiisay heer yacni aan nafsadeedii aan ilaabo. maantana khiyaanadan aadkii aad ku weyn labadeenaba ay noo geysatay. wuxuu yiri gabadhan lacagteeda nuska nusba ayadaa qabtaa oo dhaha hooyada arrintaas ha igugu sheegin. wuxuu yiri gurigooniyaan dejiyo dhaha guryihii mid ka mid ahay degan tahay, lugaheeda iskugu korsaaran, dadkeeda lacag maa cadadnaa iga dalbadeen maadaama qof weyn aad tahay ay dhaheen. waxaan ku dhahay biilka ay qaadanayso haba sheeginbo. marka maalmahan dambaa waxaan dhahay wiilkayga ayaa yimid, marka ma noqon karta inaan mar walba aniga ku imaado, cudurdaar ayaan siiyey gabadhii oo leeyahay odaygii. markaasaa waxaa la sababta kugu kaliftay maxay tahay in anigoo ku qaba in ama wiilkayga ha ahaado amaba qof kale ha ahaado inaa igu kor qiyaantid. gabadhi ayaa soo booday oo waxay dhahday haddaba adiga oday weynaatay tiri, aniga kuma jeclaanin, qof markaas aan jeclahayna ma ahaynay tiri, keliya aniga waxaan kuu guursaday hantidaada iyo lacagtaada keliya ayaan kuu guursaday, ma fahantay, iyo inaa waddankan aa iga bixisid. adigana waxaa dhahday waddankan inaa usoo wareegsadaan barabaabo. saas darteeda wiilkaana isbaranay tiri oo waddanka banaankiisa jiro. waddanka banaankiisa maadaama uu jiro anigana waxaan rabay in uu banaanka igeeyo uu i guursado, kadibna saas igu wato. xilliga guurkeena uu soo dhawaanayana adiga aan furiinkaa dalbado, kadibna ay furtid, wiilkaan aa isguursano, sidaas uu igu watiyo maadaama aan jeclahay wiilkaan. way la soo indhacadda hoo yiri gabadhii arrinkii. odaygii meesha asagoo taagan dadoo u wacay wuu furay. wuxuu dhahay hadda kadib maku arki kari. marka wiilku wuxuu leeyahay aabbahay gar iyo jilib oo i qabsado. wuxuu leeyahay hooyo ha u sheegin arrintan. haddaba familka kaleento oo aniga markaas qaraabaha a ahayn arrinta looma sheegin oo lama fahansiinin oo lama ogeysiin. wax walba hoos hoosaadaa lagu dhameeyey maadaama aabbahay naagtan uu qudbasiro ku qabay. ani waxay dambi ila taho dhahay aabbahay in hooyaday intaan uu ka qarinayo anigana aan ka qariyo. haddana waxaa foolxumo ila ah inaan hooyaday dhaho naagti aniga aan jeclaa aan Soomaaliya darteeda u imaaday waxay kusoo baxday naagti aabbahay qabay amaba aabbahay ayay isqabeen. haddaba wuxuu leeyahay khiyaanada intaas la eg qof dumara sameynaysa bal kabaran. laba nin ayay isku korwaday, waa wiil iyo aabbihiisa, falciyaadu billah. mararka qaar waxaa fiican qofka haddii aad guursanaysid inaad jecel u guursatid, maahan inaad dan u guursatid. qoftaan hadda waxay ahayd gurigeeda in waddanka laga bixiyo oo la geeyo dibaddina ma helin. ninkii dhaqaalaha lahaayna waa dhaafay, ayadaa dhex kusoo dhacday oo maanta khasaare qabto. wiilkii aabbihiisana ceeb ayay soo dhex dhigtay. marka walaalay qaaliga muuqaalkeena meeshaas ayuu ku eg yahay. intaa muuqaalkaa mid lamid ah ku kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tagaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا كان فيديو أصحابتين لا شير قري هذا نوع سبسكرايب وحي رأينا.